waxaa jira waxyaabo ay aadna uga duwan tahay dumarka kaloo uurka leh ama uurka qaadaba. Aniga lama yaabani wixii dhacay sababtoo ah way dhacaan, laakiin waxa kaliya oo aan la murugooda wuxuu ahaa falcelinta Adna oo ii la muuqatay qof waayey cunugii ugu horreeyey. Runtii way ka duwaneed sidaan arki jiray iyo waxyaabahaan maqli jiray. Waxaa jira waxyaabo ay Adna uga duwan tahay dumarka kaloo uurka leh ama uurka qaadaba. Waxaa ka mid ah Adna walaacan naguma dhibto, shaqada guriga culays kuma noqdo oo dad caawiya ma raadsato. Waxaan ka hadlayaa xilliyaday uurka leedahay. Adna kama cabsato qaadista waxyaabaha culculayska sida caadada u ah. Dadka ama dumarka uurka leh way ku fogaadaan qaadista waxyaabaha culayska leh iyagoo u naxaya ubadka caloosha ku jiro, laakiin Adna sidaas maaha. Adna uma dhaqanto sida qof uur leh. Raashinkii caadi u karinaysaa. Way jiraan mararka qaarkiis in ay dalac rabto, laakiin astaamihii aan horay u maqli jiray marnaba kuma arag. Inta caruur ay soo dhashay, raashinkii karinaysaa, maanta oo dhan gurigay nadiifinaysaa, ilmaha dhan iyadaa hayso, culays waay kan iyo fudud yahay ma taqaano. Same like maalmaha ama xilliyadaysan uurka lahayn ayaa la mid ah. Markii laga reebo waxyaabo yar yar oo dumarka astaano u ah in markay uur qaadaan oo ay u baahan yihiin dallicin ama ay waxyaabo qariib ah ay sameeyaan. Alxamdulillah rabbil caalamiin, u mahadcelinayaa Ilaahay oo halkan isoo fadhiisay anoo caafimaad qabo. Marka xigtana dhammaan ehelkay, qaraabadeeda dhammaan, faniskayga dhammaantiin waa idiin mahadcelinayaa. Sida quruxda badan maasha allah ayuu soo diceyseen, oo sida quruxda badan garab istaaga iyugu garab istaagteen maanta anagu oo macnaha oo kala dheer ayaa waxay tusteen inaa mar walba garabkayga aad tihiin. Alxamdulillah, taasna waxaa aan idin leeyahay maasha allah niyadda igu dhisteen. Waxaad tihiin dad ka mid ah qalbigayga ayaa boos weyn ka qaadateen maasha allah. Waxa waaye kumintiyaalkiina quruxda badan iyo ducdiina ayaa wehel iyo naqday ayaa mar walba niyadda ku dhisanayay. Alxamdulillah. Marka aniga ma aha marka ugu horeeya oo kan oo qof uu ku dhaco ama marka ugu dambeeya oo qof uu ku dhacaayo. Alxamdulillah, ani horta siday wax iigu dhaceen maanta wax weyn ani ma iigu dhicin. Aad iyo aada ugu naxay aniga, waxaan iigu sii darneed markaa awoodi waa inaa u tago maadaama wadanka xaaladeeda ay xun tahay. Sababtan maalinkii hore gurigayga askari imaadeen. Alxamdulillah, markii dambe waa la ii ogolaaday inaan u tago. Anigoo guriga aad joogo habeenna ee tahay sakh dhexe ayaa waxaa dareemay xanuun. Cilada keliya anigu Adna kala talay, laakiin marnaba taladeeda aysan qaadan, waxaa ka mid ah Adna iyadoo soo jeedaan jiiftaa, iyadoo soo jeedaan kacaa. Marka laga reebo maalmo yar yar, sababta taas ma taqaanaa? Sababta waxay tahay waxaa laga yaabaa in
gabadha ugu yar guriga ay xilliga la jiifanayay la soo jarmaadiyo. Adna waxay ku qasbantahay inay soo jeedo ilaa ay gabadha ka jiifiso. Waxaana jirta astaan caruurta gaar u ah oo xilliyadii hurdada haysato aanay ku qancin hooyadood mooye. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso saxaaf muxuu gabadha u qaban waayey ay adna u jiifan weyd. Waxaa macquula iyaduna jawaabtaada inay noqoto waa xilliyada keliya aanay caruurta ku qancin ilaa iyo hooyadood. Cunug hurda hayso qof kale kuma qanco hooyadii mooye. Hadda wixii dhacay wayba dhacen ma soo noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay keliya in horey looga sii socdo. Waxaan idinkaga tegaya hal su-aalood. Su-aashaas oo ah dumarku markay uur qaadaan oo cunuga dhalayaan, cunug walbo u dambeeya ma wuxuu la mid yahay kii ugu horreeyay ee dhashay? Jawaabtaas waxaan rabaa dumarka uurka qaaday ee og xaaladaas inay iga soo jawaabaan. Dumarka uurka qaada, cunug walbay dhalayaan ma wuxuu la mid yahay kii ugu horreeyay xiisaha iyo jacaylka iyo rabitaanka iyo wax walba ma kala mid yahay? Mise maya? Xanuunka ani aad dareemane mana isdhahay waxaasa kuu keenay ama waxaasa kuu keenay waxaasa kuu keenay ma isdhahay. Xanuun iiga imaaday xaq alle waaye. Marka alxamdulillah, marka mar walbane waxawaaye waxaa fiican ilaa ilaahay aa u mahad celisid. Marka xanuunka aad dareemay aan xanuunsaday kadib xoogaa sida caadada ee aniga waan is adkeeyey. Markaan is adkeeyey waa yaabanaa maxay tahay xanuunkaaneeti. Duhuradii oo kalena dhabarka zaa-id ii xanuunayay. Waa iska ogtahay hooyo waxaa waaye waa shaqadeedii howl maalmeedkeedii iska haysta aniga. Mana isbu eedsanaye waxaasa adiga xanuun kuu keenay ma dhahaye. Waayo hooyo walba waxay ku qasban tahay inay gurigeeda ka shaqaysato ee ilmaheeda wax u qabsato. Marka anigana hadda ma ku eedsanayo hooshii aan gurigeyga u hayay ayaa dhibaatadaas ii keenay ma dhahaye. Alxamdulillah aniga markaa video kamid ah aan sameynayo videogeyga u dambeeyay oo shaqada guriga aan sameynayo duhuradii markaa wa dhameeyey oo kale videogaaseti waxaa dareemay xanuun dhag. Waxaa isdhahayay xanuunkan waa xanuuno kamid ah xanuunyaalkii oo markii qofta uurka qabto oo xanuunkaaseti qabto waa la isdhahay ani. Kadibna mana u eedsanaya ani ma isdhahayay xanuunkaas ku qabtay dhibaatadaas guriga shaqada ayaa kuu keenay ma dhahay. Waayo hooy walbo saa idin shee waxay ku qasban tahay gurigeyga inay gurigeeda inay ka shaqaysato oo ilmaheeda ku qabsato. Marka alxamdulillah habeenkiina saa idin sheegay xanuunkii waa sii siyaaday. Markuu sii siyaaday kadib anigana waa maxaa ladhaha saa ii ogeedeen waa madax iska madax adeega. Kadibna waxaa dhacday in oo xinjiro oo maxaa waaye ay imaadaan. Kadib waxaa ku qasbanaanay inaa oo isgo-aan ah qaadano isbitaalkii la aado. Markaas kadib isbitaalada subaxdii 4 saac lay soo howlgalaan waa sii joogay xanuunkii iigo oo iso macnaha iga xanuunkii society xanuunayo iyo macnaha wixii blood caadiga iska socdo. Marka kadib isbitaalka usoo baxnay subaxdii isbitaalka markaa imaanay saa videogana ujeediin dhakhtarada waxay idhaahday waa lagu baarayaa kombiyuutar ku saarina oo kale waa la hubinaa inuu wixii soo dhamaadeen waxaan tusay sawirkii aan tusay waxaan dhahay waxaana
حددن سعودي وحنا إما هذا مركا شكا دي مركا أو شكي كده بنو حيدا هذي وانبارينا كمبيوتر كسارينا سيديا كمبيوتر كليو كسارة كمبيوتر كمركا اللي سارة كده وحاميشي لغا أركي إن ومعناها كجران ماشا ونلو باهي إن لنظيفيو أوكي مركو حيدا هذي سدح ودواي wado waa ina iska sugtaa inay waxaan ka soo dhamaadaan wadane wax waaye ina erbad lagu duro oo wixii ka imaadaan ee dhahday in wadane waa ina ka soo nadiifina macnaha shaqadiisa aan galna marka hadahay aniga isla markii go'aan aan qaadanay iga soo nadiifiyo macnaha wixii soo dhameeyo adii waxa aad dhigta xanuun oo ku qabana ma joogsanay xanuunkan illa uu kaaska soo baxo oo kasoo dhamaado adii xanuunkan ku deenayo marka skadib okay yaa dahay sidii ku hool galeen erbadooyin wixii ay ugu durdureen sidii meeshi maxaa lahay qolkii waxa ku galay wixii soo sameeyay iga soo habeeyeen الحمد لله ان هالبري اسبتال كسو جري و حوغا ان الناس شاو باهان تا يدهين و نستي الحمد لله كدب سنيا بسبتال كسو بحنين و ان تلوان مكا العالمين هدوا عظمات الله ان اهلتوا وجيت بورتي نسو فلستي مركا سببتك انت انها اذن نسو بدايق المحيطة و يحكمتهين family giga ya e friends giga marka insha Allah ha idin leeyahay sida soo karabstaa tiin very good mar dhawn waxaan bilaaw doonaa video yalkeena qurux badnaa waayo waa idin caafimaad qaba marka insha Allah ya qeyri caafimaad idin dhaafay see you next video qurux badnaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bye bye inay yahay xalmashadu waa to adduunyada labadii is caashaqa is-calmadana hooy wada kala is-calmadana ceesh wada cuna adilu yeela carru candala